داود يال وحان دول استاجي دون هدية بيرادو سدح قضب أو سدح قضب مد بمد كلامه تارو كدرينه بحوه الرجو ويل كابينو حالة جريو دي وآيد الشي خليج محمد ديري ووزير دي إلان حريستو مهدو عقبه مقابل في أودن بي وصول دوبي واسبيتال كي وكو ايدين ايو جريز ايه ساب مطان ايلافتو دين ايوهين ايو رق مانا نويد براها بوشيد رسوق اليهي وقوملود زمين ايهي بوسا سمطان اقصبنا داك انت بنا قد قرن ايهن وبراها بوشيد قد بلو وريد شري ايه حقيقو دن بيهن رقع ايه قاعد يحوكم قوض مانتا دعينا وان كودو بيستاقي دونا ايو حكا قاعد استماهد محمد سلاط اغا اسمها ايدا زردونكا سوماليا هدية بيرادو سيدة حاس قضبا ملكسة يعني قوز وفافاهين دونا بلسة وحيلا داواتا مهد دعا قبل او اه ويل كيدا شي خيجا ما ديري احالا جيري لا يمحرستي بل اذا مقال قودن بي اي وصول دوبا هل ساعة سبوة هل ساعة هل ساعة سبوة انت اللي دقين muqaalku inta aan tartanka koobna wiilku waxa dilaan ka ayada waxu dhahay markaa kaas ligay dhagan yahay hal saac baa suugay ilaahay hada ma tan waxa imeesan qabanin marka isbitaalka eed xoogan ba ma tan ayaa dul hoganeyso oo ku saabsan in ninkan oo wadnaha laga hayo marka ayada ah u yimid in wax ka qaban waayeen wadaa ka dadba dadba in ka horreeyeen oo serious ah laftooda laakiin de isbitaalka waxa loo yimid waxa weeye in la iska daweeyo waa inay heli karaan dhakhaatiir marka ayada ah حالها دقدقة لا تعالي كلام ما هاد كله ويقرن إن مثلا هو جريودو وكان مثلا ما طلع عصي جريودي لكن إسبيتر كلفت يسه ضيعات حلو جمع مثلا كم وقتي ما كل في ريو مقال في ويل كان صوته قريه هاي هذا الصعب السوي وهذا نافر ديا إلى هاد وحي بعد مثلا مرها هكذا اللي جد جني هاي واحد نص هاي دي مركي مثلا نفط أي قبطين بمثلا بأركان كده نوكي جريودي نفح ilaahu naxariisto wiilkaasi iyo waliba hooyadii oo idana saddex bilood kaliya ka horreysay oo dhawaan idana geeriyootay dhammaan ilaahu naxariisto ehelkaas waa waxa weeye saddex bil gudahood waa laba qoys laba qof oo aada mataqaanay miisaan ugu leh agtooda yaa ka baxay waxaa jiray baraha bulshada mar dhaxaas qabsaday rag qowluud sameynay faxasho aad u xoogamay mataqaanay sameynay raggaasi saddex nin bay ahaayeen laba nin waa kuwa xumaanta mataqaanay sameynay حلنا وانك المقال كدوي هذا هو حد على مركا رجع يجاها إن لسوء تجمعات محكمة بوصاصو لحكمه لما دينين قاموا لو نمد السمينة يجي وحلو حكمي دلتو بشو وايو وحلو دل سي حديث جها جوها قفر توع التام يسوي السمينة يو عمل قاموا لو فقط الفاعل والمفعول به قفك سمينة كلو سمينة يو لوضو متغني حل الدلو way fasaad bi matranayee wadan urki fasaadinay ummadii fasaadinay marka waa in la soo afjara saadraad marka labada sanin waxa la xukumay dil toogasho ah dhawaan baan ma taqana yalla fulin doona ki duubay kaamirada way nimankan caday ma lahayn wax ay sameeyeen kan isaga ma taqana wax uu duubay isaguna waxa lagu xukumay $5,000 iyo 5 sano oo xariga yaa isaga lagu xukumay oo u dhiganta dhibaatadii uu sameeyay iyo faaxishada uu faafinayay ee bulshada u soo gudbiyay in u dhiganta 5 sano oo dhaqan celin tan lagu sameynayo iyo 5,000 oo feen ah yaa inta ma qanaasna yaa lagu xukumay qomuludnimadan iyo faaxishada horta ma taa way soo badatay wax hadda bilaabanna maaha wax soo jiray ma taa yahayeen waa kii ummadda ma taa loo halaagay nabiga sallallahu calayhi wasallam kii horay u yiriba ummadaydan waxay sameyn doonaan ficil kasta oo ummadii hore ay sameeyeen iyo sameyn doonaan حتى وحوش النبي وحو يري ولو دخلوا حجرة ضب ما دخلتموه حتى قد ما سعيري هذا الجرام ما دا الجرام ويقرد هم قلنا عكس هذا ضد ما ترى قمر ما دفاعي بقى ضد ما ترى حياة الله حسارة عكسة ضد كل هي ضد كان سير الله حكمي يا عكسة الله يا بامبا وايو وحو حسك عادي ما ترى يجي النقطة هذا تين بلطيء وبرشل سيلو ولا حفافري وعادي النقطة هذا حلولي هاي ما بعد سنين waxa ma sameyn ee soo galma maanta yaa la qabtay maxaa loo dilayaa wax ka dhigaya wax iska caadi ah shay in la qabsaday iyo ka dhigaya laakiin way dadka Soomaali damirto damirkoodu waa nool yahay diintoodu way difaacanayaan dadka iyaga ahna kuwii sameeyay iyo kii duubay iyo dhammaan mataqaanka maanta maxkamadda halkaasay marisay magaalada Muqdisho
تاني مركي او دعي قريحي يوليبا اسمي دامينتي يو دقال كتوسكها اكسعودي SYL وحاسوب بحيي حبا عسلان كوصار سامنكا امنكا مدعينها صوماليا تلاوي عدد مكان يو قاضي وكوي كتاهاي دمانو تستراكيشي حكومي جاك مونتيري لصوماري وإلا كوي تمنقاريو كين حبسي روطحا اسكوي دا قيرت اسكارتا هي جاربا واسراكيل كسو قدو مهد محمد صلاة oo aga samayay dastuurka ee Soomaaliya isaga laftiisa waxa uu dhaleeceeyay ama uu eedeeyay in arrintan isaga ah uu sahalsaday maadaama sirdoonka Soomaaliya uu ugaan waayeen xogta ku saabsan in hoteelkan ka soo horjeeday maxtubeed in la galay sadaradad marka madaxweynaha wakiil aan la wadintu tagay xarunti ee Nisa waxa uu leeyahay kaamirooyin mataa meesha yaalay iyo wixii SYL ka dhawaaban in xarunta mataa uu ka qaatay uu asay la wareeyay waxa uu soo baxday marka in sirdoonka ay shaqadoodii ay gabeen sadaradad marka asay rusaha way faristeen waxay isku afgarteen in mahad xilka laga qaado yaa lagu wareejinayaa hadduu xasoo baxay xogta aan heleyno waxa weeye xitaa ninkii lagu bedeli lahaa inuu miiska saaray dadka inta buuxiyay ahna cabdi qaal lagu bedelaya heelba lagu bedelaya dadku inta waxay sheegaan laakiin ee aan lagu bedelin oo qof kale cusub la keenana way dhici kartaa laakiin mahad xal salaad waa ku daayay ninka isaga marka hadii galmudu la geeyo maadaama hadii xisbiga hadda uu aad ka mid yahay joogaba aan iska diri karin sidii aad ma taqaanay faa'iido si markii xilka laga qaaday cala sameey madaxweynaha mar meel kale ay u dhaw yu geystay marka saad daraadeed marka hadii mahad laga qaado hadda maanta hay'ada meel kale oo ma taqaan hadana oo dhanaan la xogaa maxaa uu ka bariisay ma la geeyay banaanka looma tuurayo si sanbal u shee ma taqaan xusaan aad imaro ee banaanka tuureen ma loo tuuray maa laakiin gudaha bilada uu ku jiraya iyo markaa aaga asaga uu ka duwan xil kale ma la siin tan oo hadda lagu eedeeyay oo dadka Soomaaliyeed aad u eedeenayaan ma hadba ma taa ka dambeeyay ma hadba waxan qalay ma hadba ka dambeeyay aadan farada badan madaxweynaha loo soo jeedinayo inba la yiri bar laga qaada ninkan meel kale ha la geeyo dadka ummada ku soo tahayna ha la keeno sidoo kale waxa soo socoto inaan soo baxayo xog sheegayso in jarraan udwa in isaga ma taana meeshiis in lagu celin doono oo muxuudiin isla u banayn doonana way soo socotaa taa way iman doontaa golaha wasiirada waxa weye in yar baa soo hartay oo aad u yar inta badan ma taqaanay waa dadkii xilkooda ku iska casilay gobol dhimatay kuwa ka tagay kuwa xil laga qaaday inta way banaan yihiin iyagana maama soo socday xil maxaa magacaabid in la sameeyo yaa iyadana ay u badan tahay oo soo bixi doonto inkastoo isqabqabsi badan ku saaran dhanka dastuurka inuu jiray laakiin ugu dambeyn waa kii dib hadda loo dhigayo in dib loo qabto mar kale dhici karto xitaa madaxweynaha safarkiisii uu ku jagay ku jooga Eritrea waa soo gabagabeeyey markii degdeg si arrinta mataana uu u xaliyo waa arki doonaa insha allah wixii xoga oo arrimahaasna kasoo kordho barnaamijkeena dambe waxaan si fiican u falanqeyn doonaa hadii ebi yiraahdo shacli wajiis oo arrin badan mataana ka hadlay xubnaha hadday beesha abgaal ay yihiin ay ka helaan markii ay madaxweynaha iyaga ay yihiin dowladnimada iyo markii dad kale ay hayaan xubnaha ay helaan si ay u kala bedelan yihiin uu aad matan uga hadlayay isagoo dhalin xoogan u soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif labaduba uu yiri inta ay joogeen xilalka annagay ummad kale oo aan u dhalanayn Muqdisho yaa lagu maamuusay oo lagu naasbuujiyay idan waxa doonaa insha Allah muqaalkaasi waan soo deyn doonaa muqaalkan hal gaarsiiyo meel dheer share greya asaabtii nuugnaa